jidhkiisii ayaa madow isu beddelay. kadib ayaan degdeg u maydhay. waxaan idhi dadkii war soo yaacoo kaalaya markii aan bilownay inaan meydkii qaadno oon kafanka saarro. wadaadkii ayaa wuxuu dhaar Ilaahay ku maray in wiilka qarmuun zaa'id uu ka soo baxayay jidhkiisa. wuxuuna leeyahay noloshayda intaan noolaa weligay qarmuun noocaasa maan urin. wuxuu leeyahay markii aan awoodi kari weynay inaan qolka sii dhex joogno qarmuunka si degdega ayaan uga yaacno dibadda u baxnay. wuxuu leeyahay kadib ayaan wiilkii weydiiyey oon ku idhi war wiilku muu salaad tukan jirin. wiilkii ayaa igu jawaabay insha allah wuu tukan jiray. wuxuu leeyahay dadkii ila meedhiyey ayaan ku idhi war basanka marya isa saara oo ina soo geliya. balse urtii waxba iskama beddelin. marrawaxadihii iyo daaqadihii ayaan furray balse bilaa faa'iido. si degdega ayaan kafankii ugu xidhnay meeshiina waan ka yaacnay. wiilkii in adeerkii ahaa ayaa iga codsaday inaan salaad ku tukanno balse waan ka diiday. wuxuu leeyahay markii la aasay dhowr maalmood kadib ayaa waxaa ii yimidday wiilkii. wuxuuna igu yidhi been ayaan kuu sheegay markii aad su'aasha i weydiisay. waxaan ku yidhi waan ogaa. wuxuu ku yidhi sheekhow ma kaaga warramaa wiilkii siduu u dhintay. waxaan idhi haa iga warran. wuxuu yidhi weligay maan arag isaga oo salaad dukanaya noloshiisa. sidoo kale wuxuu yidhi intuuna dhiman ka hor waxa uu sameeyey luwaati ama galmo khaniisnimo ah. xataa kama uusan meedhan. sidoo kale baabuurkii uu watay ayuu ka dhigaysanayay heeso. wax yar kadibna ninkii tii alla ayaa u timido sidii ayuu ku geeriyooday. markaas sidaa awgii ayuu qarmuunkaasi oga soo baxaya jidhkiisa. faxasbuna allaahu wa nicma alwakiil. ilaahow khaatimadeenna inoo wanaaji. qof walboo fooganow dhaldhalaalka adduunyada ku fooganow digtoonow moodku kaama foge. u degdeg towbada ilaahayna dembidhaaf weydiiso. waxaan ka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawada inuu sii sheergareeyo uu la sii wadaago asxaabtiisa. ogow oo intaasiba inay kuu tahay ajar aan la soo koobi karin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.